wararkana kasoo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in xarunta madaxtooyada Soomaaliya magaalada Muqdisho in lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyay wajigii labaad ee heshiiska maamulka sameynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud. Wariyaha Cabdirsaaq Jaamic Cilmi Black ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho. munaasabadani saxiix ah heshiiskii maamulka sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo dhawaan wajigii hore ay saxiixeen maamulada Hirsuna wal Jamaac iyo Galmudug ayaa munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen kusumaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheikh Axmed xubno ka socday labada gole ee dawladda maamulada ka jira gobolada Galgaduud iyo Mudug wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa lagu dhameystiray saxiix ah heshiiska oo ay saxiixeen maamulka Ximinya Heeb oo hore iyagu u dhalilsanaa heshiiska saxiixiisa ugu horeyn wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo munaasabadani furay ayaa sheegay in maamulka Ximinya Heeb iyaguna ay si rasmi ah ugu soo biireen saxiixa heshiiskani. maanta waxaa ku soo biireen saxiixayaashii horey u saxiixay heshiiskii maamulka lagu sameynayay Mudug iyo Galgaduud. xubintii maalintii waxaa saxiixin Ximan iyo Heeb. madaxweynaha maamulka Ximin iyo Heeb Cabdullaahi Cali Maxamed Baarleex oo isna ka hadlay madasha ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin heshiiskani. mowqifkii Ximin iyo Heeb wuxuu ahaa mar walba ay caalamka ka hor sheegaysa ummadda Soomaaliyeed dadkii wax dhistay ayagaa laga rabaa difaaca. maantana waxaa bilowday aasaaskii ummadda degan gobolada dhexe ay wax ku dhisan lahaayeen difaacooda iyo sidii loo horumarin lahaana. waxaan aaminsannahay oo aan mar walba hor fadhinay in cid hor istaagi karta aysan jirin, diyaarna aan u nahay inaan naf iyo maal ku bixino haddaan nahay maamulkii iyo bulshadii Ximin iyo Heeb. wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in qaramada midoobay iyo beesha caalamkuba ay u joogaan Soomaaliya in ay ka caawiyaan dhismaha maamulada iyo nabadda. The United Nations and the international community in general are here in Somalia to help you and support you with your state building and peace building. ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheikh Axmed ayaa isna sheegay inay saxiixani u yahay nolol cusub oo u bilaabatay gobolada dhexe iyo weliba Soomaaliya. waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dhammaan saxiixayaasha go'aanka ay gaareen inay saxiixaan inay tahay arrin taariikhi ah oo runtii haddii la meel mariyo lagu qori doono taariikhda iskuuladana lagu qori doono, sababta waxa weye waa nolol cusub oo u bilaabatay gobolada dhexe qaybna ka noqon doontaa nolol cusub oo bilaabatay Soomaaliya. kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaa gabagabadii saxiixayaasha heshiiskani kula dardaarmay in hawshooda ay gundhig uga dhigaan raadinta midnimada Soomaaliya. haddaba maanta aad iyo aad anagoo ugu faraxsan in dhammaan saddexdii qaybood ay meesha ku dhan tahay waa bilow mabda'i ah waxa maanta la saxiixay. hawsha ugu badan hadday bilaabanaysaa oo waxa weeye haddeeraa gorgortankii guud la gelayaa iyo habkii loo sameyn lahaa, hase yeeshee midda aan rabo inaan ka dardaarmo waxay tahay walaalayaalow, markii aad meesha fadhiisataa, gogosha fadhiisataa oo arrintan dhisideeda aad bilaabaysaa, waxaa u eegina keliya inaad gobol ama laba gobol ama waxyaaba aad isu keenaysaa waxaad ka abaartaan. markaa aad martaa Ximin iyo Heeb, Ahlu Sunna wal Jamaaca, Galmudug markay wada fadhiistaan, xaggee baad kaga jirtaan dhisidda gobolnimada Soomaaliyeed inaad ka eegtaan? waxyaabaha aan raadinayna waxaa waaye dhismihii, soo celintii gobolnimadii, sharaftii muwaadiniinta Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.